فين مونيكسن داو دا الكسور دا قطب دا قوة وين ورك عالم كي هيران وين قطب دا عدكو داون دون تان نوركي نو حاكم دا سراكيل كترسن دولة دا تركي غو مانت سو غاري مغل دا مغدشو عطب يكا ترسن عيدا مدا سيدا غاركا اتوا بران غرغر او مانت لغسو غوتي مغل دا مغدشو يدونا وعي يقرن كلا دوان اللو سمي اللاو نحري سيفنان كا ابشر غاراني او مانت لغو اسم مغل دا مغدشو سومالي لان او حابسكو حكونتي اسكار داع تليفونك جيسي قدها مامول كاس dibadana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo markaa lagu hanjabtay in ay weerari doonto Iran bishaar shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar hadaba macaamil ku shuban nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraale ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig hal ebir hal afar gees airtime xidig 200 reseller xidig 304 gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo marka la habeen muunaagsan ayaan hawadeen kale nahay qodobada ugu waaweyn ee warka caalamka hiiraan weyn ayaa soo daawateen markana u diyaar garowba qodobada ay wiliba qodob kale waa habeenimada 3/4 ay soo galeysa taariikhda waxay ku beegan tahay 16/4 ee abril ee sanad 2024 haddii aynu ku bilowno allaahu naxariisay fanaanka abshir gaarane oo maalmo koor ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay wadada xiriirisa galooyinka muqdisho iyo sidoo kale balcad ayaa maanta laasay eheladiisa ayaana sidoo kale warbaahinta laadlay waxaana ay sheegeen in fanaanka uu horey dhibaatooyin kala duwan uu la kulmay amaba uu kala kulmay dowladda federaalka soomaaliya isagoo aanan cadaalad helinna uu ifka uu ka tagay waxaana ay sidoo kale dadkani ay ku baaqeen in eheladiisa ilgaar ah loo lahaado waxaan naxariisto waa walaalkay waa saaxiibkay waa qofka kaliya oo maalmahan ugu dambeeyay walaahi ilaa shalay aan ku shanleeynaay waxa baryahan saaxiib ama walaal ah isugu noqoteen aba abshir waxay aheeday geeridiisa lagu tusay ma fahantay mana soo koobi kara abaay dareenkayga maalintoo dhinta ilaa maanta la joogo cunno xataa ma aanan cunin ani dadku waxay isleeyihiin wuu dhinta ani ma aaminsaneen inuu dhinta deertaana ilaa godka aan ugu soo ogaaday inaan ka hara diyaar u miyihi abshir muddo 2 sano ka badan isalqaana laakiin labadan bilood aad iskugu dhadhaweynaa macriifo aad u fiican aan ahayn wallaahi waxyaabo badan aan ku xasuusan doonaa sababtay tahay qof ka dhan oo waxa uu yahay dhiirigeliyaha ii ah marka aniga kaley aniga iyo asiga dad walaalo oo isku fiican oo ceesho milix aan ahayn labadan bilood iyo 3 bilood oo ugu dambeeyay 3 habeen ka hor macnaheedu habeenku dhimanay 3 habeen ka hor waxaan isla joognaa meel arena la dhahaayo habeenka u dhimanaya maalintu u dhimanaya habeenkeedina taleefan aan ku wada hadlayna habeenkii dambe banaadir aan ku ballansanayn ilaahayna wuxuu qadaray inaan meedkiisa isbitaal midiino u imaado marka wax dhiba ma lahan oo ka mid ahay howlwadeenada isbitaalkeena Samakaal runtiina walaalkeen ahay oo wax waayay family la wadaheen waxaan aad iyo aad ugu xunnahay tacsidiisa iyo geeridiisa laakiinse ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu qaaday iyo qofkii malagiisa oo galay laban baaji karo geeridiisa waa ka xunnahay ilaahay hooyadiisa iyo waalidkiisa iyo faamilkiisa iyo annaga wasamin imaaha naga siiyo arrinta keliya ee murugta aan ku dareemayo aniga gaar ahaan waxay tahay in abshir uu ahay waqti uu ku jiray farxad uu dareemayay inay soo dhowdahay cadaaladiisii maadaama siduu asiga afkiisa iga sheegay dowladda soomaaliya ee u yirtay laamaha amniga ama yani meelihii uu ka tabanayay ay la soo xiriireen isla markaana ay u ballan qaadeen in arrintiisii baaritaan lagu haayo isla markaana hadda aniga aan safar ka imid maalinkii ciidda ahayd galabteeda aan is aragno oo ii sheegay in arrintaas meel fiican ay marayso markii ciidda laga baxana insha allahu tacaala u rajaynayo in waxa waa cadaalad uu helo runtii taasa aad ii murjisay waa la dhimanaa laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu adduunka ku arko wixii markaas uu tabanayo oo laga jasamariyey ilaahay sabar ha naga siiyo waxa waaye qabrigiisana allah u nuuriyo hooyadii oo aheyd yani oo u ahaay qofka keliya ee ku tiirsan tahayna ilaahay samir imaaha ka siiyo ilaahayna u boogo dhayo و
waxwaye anagana allah samay iimaan naga siiyo umada soomaaliyeedna u duceyso walaalkeen waxwaye waa ka xunnahay geeridiisa laakiin saqafna adduunka ma lagu waarin karo oo lama joojin karo maalinku ilaahay soo doono inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun wallaahi niyahow anaga waxwaye dabcan waxaan nahay umada soomaaliyeeda ka mid nahay waajibka muwaadinka soomaaliyeed saaranna waxwaye markasta qofkii walaalkiisa inuu garab galo waaye anigana si gaar ah waxa uu ogaayo u xaqiijiyey oo intuu abshir noo imaanin korna u ogaay in arrintaas ay walba dulun laga galay ee ahayd calafaan u galay dabcan inuu anagana la shaqeeyo waana ku faraxsanahay inuu nala shaqeeyey laakiin annaga uun hadda maanta fadli gooni ah leena maahane qadar ilaahay iyo annaga ku qanacsaneyno waxaas yacni aysan na saameynin ayaa kaliftay waana ka xunaa runtii aada umahadsantahay allahu naxariis walaalkeen abshir gaarina kolley qof walba waa dhimanayaa abshir runtii markii aan maqlay geeridiisa aada ugu naxay weynay taabatay qof walbuna dhimanayaa waana ka xunaa geeridiisa kolley waxaan jeclaan lahaa in la iska cafiyo qof walba maanta wax dhexmaray inay iscafiyaan aan jeclaan lahaa wiil madeerna ay soo wacay wuxuu dheerniyaho abshir gaarina dhintay waa aamin waayey wuxuu dheerniy abshir waa dhintay bal facebook gal facebook markii aan galay aan arkay runtii emotional waa isbedelay waana ka naxay runtii geeridiisa allahu naxariista walaalkeen waana ka xumaa insha allah abshir waxaa looga aasaay hadda calamada loo qaaday hadda la qaadi doona insha allah qof walbana waa dhimanaya waana lasoo deegi doona insha allah abshir gaarinee maanta waa adkaysiin been inta ka shaqeybasho qof la jecelyaa buu ahaa masuul jecel ilaah ka dhigo kulley meel loo anaga nagala jecelyaa buu aaday geeridiisan aaday noo saamaysay ninkiisa baa nin wanaagsan inuu ahaaba ogahay oo dadka xariiriy ehelka uu fiican qof walba maanta haduu imaado geeridiisa maqlo wuxuu leeyahay maanta shalay wuu soo gacan qabtay abshir wuu iwaanin jira qof walba qofka maanta shalaysa maaha waa gartay cadaaladii waa lagu guli jiray iyadoo lagu guli jiray waa sii rabay imaada soomaha marka shir gaari u fadhiso walaalkee geeri xanuun badan saamaysa ehaday marka waxaa lay sawiray ma alaanay saraakiil ka tirsan dowladda turkiga ayaa maanta gaaray magaalada muqdisho waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya faahfaahinta warkaasi waxaa muqdisho ka soo diray wariyaheenna cumar muxudiin cumar taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed kiya xuseen axmed ayaa garoonka aadan cadee magaalada muqdisho waxa ay ku soo dhaweysay madax xiriirka dibadda ee ciidanka booliiska ee dowladda turkiga iyo ku-xigeenkiisa wafdigan ka socda dowladda turkiga ayaana muqdisho waxa ay soo gaareen kadib markii casuumaad ay ka heleen taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed sareego tusulab axmed fireen mas-uuliyiintan ka socda turkiga ayaa ujeedkooda socdaalkooduna waxa uu yahay xoojinta wada shaqaynta labada ciidan iyo kordhinta mashaariicda dowladda turkigu ay ku taageerto ciidanka booliiska soomaaliyeed Hopefully it's not as bad as people make it look. Good to see you again. Yes, how are you? I'm very well. Always good. Good to see you. I know you've been here several times, so you're used to Mogadishu. Yes. Yes, the chaos and the heat. Especially it's good to be here during the winter time in Turkey. Oh, yes. Yes. But it's spring now. It's almost spring now. You were telling me 15 degrees almost. Yeah, it's double that now. Actually, today is quite cold compared to the last couple of days. It's been really hot. But I think yesterday and the day before there's been raining. So the weather is a bit colder now. Because the Ramadan is finished. Yes. Yes. We fasted, I think, the hottest Ramadan this year. Yeah, almost 40 degrees. Yeah. Yeah. But alhamdulillah, there's not been any issues or casualties. Nobody fainted, nobody died as a result of fasting in the heat. Sebab, the bonus shouldn't be the same. Yes. It's really good. Excellency, welcome again on behalf of the Somali Police Force. Very pleased to have you here. I'm the Deputy Police Commissioner. Mm-hmm. I have with me some of the fair officers that have all been trained in the Turkey. I think they all speak Turkish language at least better than I do. But it's a very great pleasure to have you here on behalf of the commissioner and myself and the command of the Somali Police Force. I welcome you to Mogadishu. And I take this advantage to thank the Turkish National Police, but also the Turkish government in general, for all of the support that you have been providing for Somalia in general, but particularly the Somali Police Force. Like I said, you have trained a lot of our youth. Today we have the head of the counterterrorism, Major Bula, who was trained in the Turkish Police Academy.
We have Major Ahmed Ise, who's head of our training department, who's also trained in the Turkish National Academy. We have Captain Mahat, who is the executive assistant to the police commissioner, also trained in Turkey. We have Captain Mahat. There's two Mahats, and they're both captains. But he's the deputy of the Haramaat, the Özel Harakat, Somali version of it. And then Captain Qali, who's head of our public relations and community policing department. So you can see whatever you have trained, we are taking very much advantage of them. They're leading our departments. They are one of the most talented police officers that we have. So it's not that we are just grateful by mouth, we are grateful by action as well. We're taking advantage of the education that you have provided for them. And I hope we will look to increase such a support. The key one that you have supported is, of course, our Haramaat forces. Haramaat forces have been one of the best tactical operation team in Mogadishu. They are one of the most feared units by Al-Shabaab. They have rescued, I think, more over 1,000 people from Al-Shabaab attacks inside. They have lost a lot of people as well in that operations. You will see when you go to the headquarters tomorrow, inshallah, they have an entire wall with all of the people who martyred as a result of the operations that Haramaat has conducted, including their former commander, General Farhan. So we're very happy to have you guys here, for you to see for yourselves the investment that you are making in the police force, that it is actually bearing fruit. That is not something that's just been done and everybody leaves. It's something that we tend to take advantage of and something that we look to expand, hopefully, with the support of both of you, inshallah. Welcome once more. Başta tabii Sayın İçişleri Bakanımız ve Emniyet Genel Müdürümüzün selamları var. Masran idik aya uzar derme buda uzar derme dibe de tan iske bolus Son Şebap saldırısındaki yaralılara da aynı zamanda geçmiş olsun dileklerini iletiyorlar. O buradaki personelin göstermiş olduğu kahramanlıklar da bizim Türkiye'de göğsümüzü kabartıyor. Bitkaz mücahidin ta ilin kıtırsın aad bay u dadaalaan, aad bay u dagaal badan, aad bay u suubiyaan. Marka waxaan ku mahadsiiyey tababarka aadka ay soo qaateen. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Somali'ye özel bir teveccühleri var. Madaxweynaheena qaranka Recep Tayyip Erdoğan wuxuu sugaa muhurigu wuxuu la tacaalaa wadamanka muslimiinta khaasatan sida Soomaaliyanka. Tabii onun liderliğinde biz kardeş ülke Somali'ye her zaman için destek olmaya devam edeceğiz. İlk önce tabii özel harekat personel sayısını hızlı bir şekilde ama hızlı olacağı şekilde eğitimden de taviz vermeden sayıyı arttırmak istiyoruz. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan bilaabaynaa tababarkii aan sii jirnay ciidanka Haramaat Özel Harakaat. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan baynaa bilaabnaa rajaynayna inshaallah. Afrika polis gücünün bölgeden çekilecek olması da bu işin ciddiyetini bir kez daha artırıyor. Wadamada Afrika waa ciidamada ugu awooda badan mar walba waxaa garab siiya walaalihii Turkiya. Ben 3 ay önce bu göreve atandım. Daha önce Cumhurbaşkanlığı Koruma Daire Başkan Yardımcılığı görevinde bulundum 4-5 yıl boyunca. Sayın Cumhurbaşkanı'nın olduğu gibi Türk halkının da Afrika'nın, Afrika bizim kalbimizde ayrı bir yeri var. Madaxweynaha Turkiga mar walba u taagan yahay in walaalahan Turkiga walaalahan Afrika inuu caawiyo. Burada hızlı bir şekilde sayıyı hem nitelik hem nicelik olarak artırmak istiyoruz. Si u dhaqsiyaha badan waxaan mar labaad ku celinayaa inaan bilaabayno tababarkii aan sii jirnay ciidanka oo Haramaat Özel Harakaat. O yüzden bizzat yerinde hemen ilk, yani ikinci ziyaret ettiğim ülke burası oldu. Meeshaan waxaa waaye markii labaad waddanka labaad oo hadda aan aaday waaye mid kuwaad wuxuu ahaa Qubrus, kan labaadna waa inta Soomaaliya.
burada yerinde gözlemli yapıp ihtiyaçları tespit edip en seri şekilde gidermeye çalışacağız. Biz hem kalbimizi, hem desteğimizi, hem gönlümüzü, maddi ve manevi her şeyimizi burası için açmaya hazır olarak geldik. İnşallah daha güzel günler bizi bekliyor. İnşallah hasbiyena malmihi wanaagsan ay soo socdaan wayna ku jiraan inshaallah. Soomaaliland ayaa waxay xabsiga ku xukuntay askar dhawaan dhac ka geysatay deegaanada Soomaaliland. Faafaynta warkaasi Shukri Bariira Maxamuud ayaa soo jeedinaysa. Maxkamad ku taala Soomaaliland ayaa xukun ku riday askar ka tirsan booliska maamulkaas oo dhac u geystay gabar ka soo jeeda deegaanada Soomaaliland. Maxamed Cabdi Xariir oo ka tirsanaa booliska maamulkaasi ayaa maxkamadda ku xukuntay 7 sano oo xabsi ah iyo inuu bixiyo lacagta taleefankii uu dhacay. Maxkamadda ciidamada darajada koowaad ayaana la sheegay in ay xukunkaasi ku riday wiilkan lagu magacaabo Maxamed Cabdi Xariir. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dambiilahan 7 sano xabsi ciidan ah iyo qiimihii moobilka oo dhacay isagii eedaysanayaasha maqani oo qiimihiisu $80,000. Askariga waxa lagu soo eedeeyay isagoo dareeska xidhan inuu wax dhacay. Ciidanku degdeg buu kiiska u baaray. Ninkii lagu eedeeyay markhaatiyo ku sheegay in la maxkamad baa la hor keenay. Maxkamaddiina waa taa. Maxamed Cabdi Xariir. Ina Canab Xasan oo ka tirsan ciidanka booliska. Oo aan ku soo dacweynay xabiiska xiraanta ciidamadu. Furcadnimo hubaysan oo ku hubaysan midii. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Jamhuuriyadda Soomaaliland, maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed, maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha 4-2024, maxkamaddu waxay u fadhiisatay dhageysiga iyo ku dhawaaqista eeda loo haysto eedaysanahan maxkamadda hortaagan, kaasoo lagu soo eedeeyay isaga iyo 2 eedaysan oo kaloo maqan oo aan la aqoonsanin qodobka 484 oo lala akhriyo qodobka 71 xeerka ciqaabta guud oo macnaheedu yahay burcadnimo wadajir ah. Maxkamaddu markii ay eeda u akhriday eedaysanaha, eedaysanuhu uu dafiray inuu dembiga galay, waxaanay maxkamaddu dhageysatay 4 markhaati oo caddeeyay in eedaysanuhu yahay kii galay burcadnimada isaga iyo 2 eedaysan ee kale maqan ee aan la aqoonsan. Dabeedna maxkamaddu waxay u gudubtay difaacii eedaysanaha, kaasoo isku difaacay dhaar. Sidoo kale maxkamaddu waxay dhageysatay gabagabada xafiiska xeerlaadinta iyo qareenka eedaysanaha. Ugu dambeyn maxkamaddu waxay dhageysatay codsiga eedaysanaha, kaasoo maxkamadda ka codsaday cadaalad. Sidaa darteed maxkamaddu waxay soo saartay xukunkan. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiilahan 7 sano xabsi ciidan ah iyo qiimihii moobilka uu dhacay isagii eedaysanayaasha maqani oo qiimihiisu yahay $80,000. maxkamaddu way noo xidhan tahay. Goobtan aynu taagannahay waa goobtii ay dacwadda ku qaadaysay xukun kale kaga dhawaaqday maxkamadda ciidamada qalabka sida oo hadda aynu hor taagan. Ciidan ahaan iyo buliis ahaan waxaa sharaf noo ah maanta inay halkan gar ku qaado maxkamaddu ciidanka. Siyaasadda dowladda iyo mabaadiida ciidanku ku shaqeeyaaba waxay yihiin ninka ciidanka ah dareeska wixii lagu galo dareeska isaga wixii dambiye lagaga galo in cadaalad loo mariyo, wuxuu isagu dareeska ku geystana in cadaalad la mariyo. Maanta tiibaynu markhaati ka nahay. Askariga waxa lagu soo eedeeyay isagoo dareeska xidhan inuu wax dhacay. Ciidanku degdeg buu kiiska u baaray. Ninkii lagu eedeeyay markhaatiyo ku sheegay in la maxkamad baa la hor keenay. Maxkamaddiina waa taa ku furtay, ku xukuntay, markay dhageysatay gar cadaaladeed ka soo saartay. Waanu u mahadnaqaynaa maxkamadda iyo xeerarinta ciidamada, ciidamweynaha buliiska iyo ciidamada qalabka sida dhammaan. Waxaan leeyahay dareeska waxa laynoogu dhiibay dadka inaan ku ilaalinno sharcigana ku sii codsiino. Taa ammaan baynu ku mudannahay, waa waajibaad qaran aynu gudanayno. Laakiin ninka xun ee dareeska dhinac kale si kale u adeegsada, tan oo kale isla ciqaab baa la marinayaa.
محكمة العدالة بالهور تاجي صلاة إما كواي مرقاتي جي لوت هاي مركا جودها ولقد جي يا حماها إلى يكوك عن عيدك صرفت يا كرامة دريس كري إلى ليان واتباعك سيدو يا هنا وبتان ما ذا تعرف ليه تبغى كيف جافران الله ما تكون جافر لا باتنكا هذا عيدا كبير مدكن لا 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 واحد مع كمان ترجمة كمان إذا ما لكم ولا كلباتكم وفريستي إن كل يوم جزت تعود لكم سؤال يا عسكري بول محمد عبد الحرير إن أنا حسن أو كاترسن أو كاترسن عيد كبوليس كا أو أنا كنت تعويني حبيس كعيران تعيد مرو فرعتني ما هو بيسن أو كوه بيسن مدي صوتنا كيبيشي صدعات إنه حافظة أحمد لقعة إذا كان مدي ستا إذا كان الله بدنا الله قوسني ثم رأى الكاميرا يبسو تاقنا ويركو قادين كان قاتل موبيل هكذا منتك على قرصتي موبيل كي يتنوه طفعي وعنو أركني محكمة أفر مرقاتي وأفر تبع الدايين إنه سيكي حينكي وعا ولا عندي ولا كيستي وعكلو جنب كلا وقرصون كو كلا لما دي تيو كلا وقري وقري كوانك محكمة كسو سارتي أنكو محكمة دا عندما كترسن كو حوك دلك سومالية دايا مان توعي يقلن وحالو قسمية حرادة جنرال قردن مغلدة مقدشو waxana sidoo kale ciidamadani ay u diyaarsan yihiin howlgalada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah shabaab saraakiil ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya ayaana ciidamadan wacyi gelin u sameeyay si ay u sii laba jibaaraan howlgalada iyo dagaalka ka dhanka ah shabaab maadaama tabarkoodii uu goor dhow u soo gabagabuubay saraakiishan ayaana sidoo kale waxay sheegeen in ciidamadan ay sugayaan difaac iyo sidoo kale qaranimada madaxbanaanida Soomaaliya waxaan rajaynayaa insha Allah sidii dhaartayna ahayd dhaartayna inaan ka dhabeyno وحتى أيضا جودي وقت اللي قري أو إسبشالا هي مذا قاركا واجباتك واتقانان مركا مهمة دكوا دحوى دلك وحكوجرا دقال مركا بلنتين وحوى قواريج دلك إن لقى حرية قواريج دلك إن لقى حرية وحوى واجب ديني ونصارى هدي قواريج تأذي وحرين يكون دلنا وحتى أهل الجنة سيد وذا دد علماء إيش يعني هدي أدي أدشنا أهل الجنة تا دقالك قواريج تلوور جرو ودقال حق وجهاد هو جهاد في سبيله في سبيل الله هو سيدا أكتين ذلك كان حواي ودخل جيل بجيل وقد حلا ذلك كان تاريخه ولا سومالي وأكتين إذا ما حل الأساس لو يتونك أبري يكون سؤال بقول لحد إنك إلا يكسر إلا يمانت خروج كدي بوا أنا ما أنت وقت جينا جونا وين أن جيل كسر سعده وين أن وضف عن يو ميل ونكسن جرسينا دويله زبير بن عوام أو حوها لو جمع عدل أور كان كان جوجو waa nin saxaabi oo culimada islaamka qaar ay tilmaamaan soo 8 sano jirno soo islaamay qaarna 16 sano meelahaas ay ku sheegan qof noocaas ayaa magac noocaas ayaa wadataan waxa la rabaa marka inaad ilaalisaan akhlaaqda ciidanka inaad tusaale noqotaan ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed taas ayaa lagu liibana in adigoo og in Cali ibn Abi Talib ay dileen adigoo og in saxaabada rasuulka ay soo dhibaateen adigoo og in culimada Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka ay fadwo mideysan ka soo saareen in marka aad aragto adoo hadana og in geeridu la dhidhiminayo oo la dhimanayo oo la dhaafin waqtiga lagu dhimanayo markii xabada ay is darto inaa kasoo ordo suurtagal ma waxa loo baahan markaa iimaankiina inaa suqtaan dulqaadkiina badisana loo baahan nabiga kaleey salaatu wasalaam saxaabada rasuulka jihaadka ay galaayeen mararka qaarna waa guuleysayeen sida badar oo kale mararka qaarna waxa waa saxaabada rag badan ka shahiiday dagaal markaa galeysana laba maada lagu tashada kaliye imma nasru inaa guuleysato oo aad nabad gasho oo guusha laad gaarto wa imma shahada inaa shahada qaadato oo aad ahlu janna ku noqoto sidaas laakiin mar walba lagu ma xisaabtana adigu guuleysay Allahu Akbar qof yiri laga hordimeen qof islaam ah yiri laga hordimeen laakiin maanta oo aan joog 2024 qofka Allahu Akbar yiri laga horda qofka sunnada nabiga ka muuqato waa laga horda heerkaas waxaan gaarsii ma shabaab ma soo gaalo shabaab aan gaarsii waxa qaacidadii la qaato la yiraahdo muddiin bismiddiin halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa hiraan weyn markana dibadda hadii aynu eegno Israa'iil ayaa markal waxay ku hanjabtay in ay weerari doonto Iran si ay kaga jawaabto weerarkii dhawaan kaga yimid Iran kaas oo 14kii bishan ay Iran ay ku qaaday Israa'iil waxay sheegtay inay jawaab cad ay ka bixin doonto duqeymi isdaba joog ah
oo kaga yimid dhinaca Iran si ay kaga falceliso waxaanay sidoo kale sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo looga hortagayo sidii markaas Iran awooddooda loo dhimin lahaa warka caalamka waad kala socoteen hiraan weyn waan nageynta